maanta oo aanu halkan ay ku kulmeen dhaqankii beelaha subeer awar iyo beelaha gadarbuursi ilaa saaka wadahadal ballaadhan oo noo socday ayaa waxaanu halkan ku qabanaynaa bayaankii ka soo baxay wadahadalka noo socday bayaankaas aanu soo wada saarnay annagoo u dhan beelihii subeer awal iyo cuqaashii beelaha gadarbuursi waxaan laysla qaatay oo horena u jirtay in si mug iyo miisaanle loo taageero taageero loogu fidiyo xisbiga kulmiye iyo musharaxiinta musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga kulmiye cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici in si mugle loo taageero oo weliba laga hawlgalo arrimaha doorashooyinku marka ay dhacayaan tiyo garab iyo gaashaanba gacmaha lays haysto in loo codeeyo laguna dadaalo haddii alla yidhaahdo ilaahay ogolaado sidii ay u soo bixi lahayn labada musharax ayaa waxyaabihii laysla qaatay ka mid ahaa waxaa halkan maanta iskugu yimiday dhaqanka beelaha subeer awal iyo beelaha samaroon hadday cuqaal leeyihiin hadday salaadiinta hadday siyaasiyiinta waalkaa la isugu yimida lagu dhan yahay waxaan taageeraynaa taageera mug iyo maal iyo muruq baan siinaynaa xisbiga kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin madaxweynaha u sharaxan muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saylici taasaan maanta isla qaadanay inaan taageerno hadday cod tahay hadday maal tahay hadday muruq tahay inaan ku bixinno taasaa maanta laysla qaatay halkan oo bayaanku kaasuu yahay maanta waa ay maalintii koowaad ee uu kaambeynku bilaabman yahay oo ay ku soo beegantay berrina waxa le maanta wuxuud bay ahayd berrina xisbiga kulmiyaa le in haddii ilaahay yidhaah si mugle loogu soo baxo ayaan idinka codsanaynaa dadweynaha ree awdal wixii ay ka soo baxaan awdal waa kulmiye waa kulmiye waa ka halkaa dhammaanteedba hadday awdal tahay hadday gobolka boorba tahayba waa wada kulmiye waa idinkaa arkaya dadkii labeentii gobolku halkaasay wada taagan tahay marka waxaan leenahay halkaasaan maalkeenna muruqeenna maskaxdeenna ku bixinaynaa haddii ilaahay yidhaaho halkan ilaaha maanta isugu keenkeenay iyaa mahadle dhammaanteen innagoo wada caafimaad qabna oo islaama ilaaha isugu keenkeenay baa mahadle mahad kadib halkan waxaan ka caddaynaynaa bayaan baan halkan ka caddaynaynaa annagoo ku hadlayna afka beelaha gadabuursi annaga oo ku hadlayna oo ah salaadiintii beelaha gadabuursi oo u dhan annagoo ah waxaa laga soo bilaabaa aqalka hoosta seeskaa laga soo bilaabaa seeskii baan ka soo bilownay halkii ugu sarraysay fiktii baan maanta u soo baxnay waxaan leahay guddida subeer awal ee noo timida ee walaalahayaa waxaan leehay amba tuuri oo istumaye tuurihay odhan baan leenahay hawshaa waxaan leenahay annagu cod aad nooga socotiin ma rabnee kiinaan doonaynaa inaad noo codaysiin baan subeer awal oo idinka doonaynaa haddaan gadabuursinaa inaan idiin codayna mado inaad noo codaysiin baan doonaynaa waxaan halkan ka caddaynayaa in beelaha samaroon mugoogii iyo maskaxdoodii iyo maalkoogii iyo maatidoodii inay dhigteen xisbiga kulmiye umacda inay dhigteen
ايان هلكا كعدينينا وحانو شيغينا حمستا دمركا وقوييهانكا دالين ياردا هاوينكا وحانو شيغينا هلكا انو سيهان تقني ان عيلكا وقوقودني ان بيها وقاقادني ان داركا وقاحدني انو حسبقا كل مييهي ان اوكشن راحيهي مصبيح عبدي ايا عبد الرحمن اسماعيل سيليعي ما انتا هلكا سيدا لو شيغي وحي قنانت كيه قبا قبا دي تهي kulankii ugu dambeeyay ee beelaha gade bursiga beelaha subeer awal oo nuxurkiisuna yahay sidii horeba loogu sheegay ee ka muro dhalintii ama ka biya gaaridii hadii la xugmayo ee doorashada hadda la galayo 2017 2018 ee hadda ololaheegi bilaabmay ee 17 ee hadda ololaheegi bilaabmay hadii la yiraahdo oo maanta ka ka yahay halka waxa joogo darkaysan cid kasto garanaysa ama ay garanaysa in halkan labada beelahan labada dhinac ee soo sheegay ama ragay horey sheegeen inay jooga ayna jooga ma sheegayaan sheegina waxa weeye waxaan horeba u sheegnay daanu nahay duqeyda galbeedka in xisbiga wax u dhaxyaalaan ee maanta ay dhisaan xisbiyadu waa qad xisbi qaran weeye wax xisbi la wada leeyahay laakiin waxa weeye deeniku waxa ninka waayeelkiisa aan tag buuleeyahay eegid buuleeyahay ilaalin buuleeyahay waxa weeye dadka waxa loo doortay dadka waxa loo doortay waxa weeye waa inay u xulaan halka aan facayso waa in xulaan weey anagu ku inii xulay baana horaanu inigu sheegnay horaanu inigu cadayn maanta waa baraarujin waxa xusuusin weey waxaynu xusuusinaynaa in gudiga dhisha la iska dhigo nu iskugu waayeenna dardaaran nu iskugu baana wax weydiisi waxaan isku nimidnaa waxa wahayd sidii hawsha loo geli lahaa ayaan isku nimidnay miyey magaalada waxaan maanta inagu baaqaynaa dhammaan ummada danayaasha waxaan ka soo jeedno ragga meesha jooga ama subeer awal ahaato ama gadbursi ahaato ama ciddii kale nala fahan ahaatee waxaan ugu baaqaynaa inuu sheegno waxa weeye halka maanta waxyaalla waa kulmiye weeye halka codka la geynaya waa kulmiye weeye halka awrku u raranaya waa kulmiye weeye halka laynagu sagaantay kulmiye weeye horaan inagu sheegno alxamdulillaah rabbil caalamiin aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay beelaha gadabuursi iyo beelaha habarawo go'aanka ay wada gaadheen miidiyaha ay u gudbinayaan go'aanka ay wada gaadheen waa wax ilaahay lagu mahadiyo waxaanu leenahay waxa labadaa beelood go'aansadeen oo isku afgarteen inay xisbiga kulmiye wada dhisaan oo musharixiintiisa wada dhisaan oo haddii aan la yidhaaho ummadda gaadhsiiyaan go'aamada la gaadhay waxaa ka mid ah beesha habarawal beelaha habarawal iyo beelaha gadabuurta inay kulmiye dhistaan ooy dhisaan oo somalilan u dhisaan ayay isla garteen ilaahay baa mahadle rasuulkii maxamed baan amaan mudan waxaan leeyahay qofkan dadka u mahadnaq ilaahay baa mahadnaqo waxaan mahadnaq u naqayaa ilaahay waxaan kaloo mahadnaq u nahayaa beelaha gudabiirsi ee sida qadarinta iyo qiimaha iyo xishmada leh noo soo dhoweeyey ee noo marti qaaday inta halka joognay waxaan kaloga mahadnaqayaa go'aamada halka lagu wada gaadhay oo aan u arko inay iyagu yihiin kuwii hogaaminayay dhismaha kulmiye iyo isku soo dhoweynta labada jinaax aad baan ugu mahadnaqaya wax kale umaan bixin maanta aniga qalbigayga wuxuu u udhwudhayaa sidiiyoona weligii u sikoobin waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aadaanan weligay ilaabaynin madaxda dhaqanka ee gadabuursi ee ilaa anigoo 20 jiray halkan joogay aabayaashood wada garanayo sida waxay ku hadleen iyo siday noo sharafeen iyo siday nooga horeeyaan iyo siday annaga noo maxay ahayd inoo dardar gelinayaan boqolkiiba boqol waan ku farxayaa reer hebel iyo reer hebel gadabuursi iyo awal ma nihin waxa la ysku keen yidhaahdaa galbeed waxa la ysku keen yidhaahdaa gobollada galbeedka waxaynu nahay dhal iyo dhasheed waxa keliya ee aynu maanta ku wada dagaal gelayna idinku nagaga horaysaan
ee aanu idinku daba taagannahay saaka waxaadna tidhaahdeen warannakana doorta shalay waxaadna tidhaahdeen warannakana doorta aad iyo aad baad u mahadsantihiin waanu idin dooranaynaa waanu idin dooranaynaa waxaa halkan maanta caasimadda gobolka awdal ee boorame inoogu qabsoomay oo aynu muddaba u wada fadhinay shirweynihii beelaha Subeer Hawl iyo beelaha Gadabuursi maanta wuxuu inoogu dhammaaday shirweynahaasi guul buu inoogu dhammaaday wuxuu inoogu dhammaaday isafgarad buu inoogu dhammaaday wuxuu inoogu dhammaaday isfaham buu inoogu dhammaaday wuxuu inoogu dhammaaday inaanu gacmaha isqabsanno inoogu dhammaaday waxa weeye taasi qodobada hore loo sheegay kow waxaa ka ah qodobka koowaad waa qodobka ugu qiimaha badan waa ilaalinta jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranimadeeda oo horeba aynu ilaalinaynay labadeenna ardayda xaggaas ku xiga ee galbeedku waa laba adkaynta nabadgelyada ila nabadgelyada adkayno heegan u noqono buuxa insha allahu bidmillaahi kariim si qiiro kabiirna aynu ciidamo ka noqono taana waa isla qaadanay waxa kaloon isla qaadanay xoojinta midnimada reer Soomaaliland inaynu midayno oo aynu bar iyo galbeedba sidii awalba halkaa aynu uga midayn jirnay uga midayno waxa qodobka afraad aynu isla qaadanay u yahay inaynu dhisno naf iyo maalba u hurno xisbiga maanta dalka wax u qabtay ee xisbiga xaakimka kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin mudane muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici maadaama xisbigu uu wax badan dalka u qabtay isku joojiyey laamayo dhaadheer maadaama uu waxbarashadii wax ka qabtay nabadgelyadii amnigii wax ka qabtay ciidamadii wax ka qabtay inta ka qabyada aana soo u qabya tiro ayaabaynu ku dooranay oo aynu dadkeennana ugu baaqaynaa si uu uga bogto xataa waxaynu isla soo qaadnay warshanta sanaaba ku yarba meeshan marka la shaqaynayo waxa weeyaan insha allahu bidmillaahi kariim waxaynu isla soo qaadnay inuu dalku horumar gaarsiiyo ilaahay idamkiisa inagoo hareeraha hayna sidaasaan anaguna idiin sheegaynaa waxaanu ka nimid gobolladii bariga oo dhan hilaaci bari iyo galbeedba maanta waa isku xidhan yahay waxaa loo diyaar yahay hoggaanka maanta adag ee go'aan qaadashada leh ee kartida leh ee maanta maamuuska leh ayaa Soomaaliland gebigeeduba isku raacsiisan tahay bar iyo galbeedba taasaynu dhisaynaa ugu hilinaynaa qaranka waxa kaloon halkan u ducaynaynaa dhammaanba beelaha Gadabuursi safarka ducada waa laga aqbalaayay.